تركيا ayaa wada hadal kula jira dawladda Soomaaliya si ay ugu sameeyaan goob lagu tijaabiyo gantaalada iyo dayax gacmeedyada sida ay sheegeen il xog ogaal ah oo ku dhow arrintan. Soomaaliya oo ku taala cirifka bari ee Afrika ayaa ku haboon in laga gani gantaalada Turkiga ee loo tuuray Badweynta Hindiya, iyadoo sidoo kale loo arkay meel ku haboon in laga sameeyo xarumaha wada saraa maadaama ay u dhowdahay dhul buuraha sida ay wareedyadu sheegeen. Sida la soo xigtay dadka xogta haya, Turkigu waxa uu leeyahay barnaamij muddo dheer socday oo ku saabsan tijaabinta gantaalada masaafada dheer inay ka qayb noqdaan tartanka hawada sare. Wasiirka difaaca Turkiga ayaa diiday inuu ka hadlo arrintan sidoo kale la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali ayaa diiday inuu faallo ka bixiyo markii lala soo xiriiray. Guddoomiyaha guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Axmed Guushin ayaa sheegay inaan waxba ka ogeyn heshiiska noocan ah oo lala galay Turkiga. Turkigu waxa uu ku howlan yahay kordhinta masaafada gantaalada gudaha laga sameeyo, gaar ahaan Tayruuf oo madaxweynaha Recep Tayyip Erdogan uu sheegay sanadkii 2022 in lagu tuuri karo masaafo dhan 560 km 350 mayl. Turkigu waxa uu ka mid yahay quwadaha heshiiye ee sida joogtada u xoojinaya xiriirka Soomaaliya tan iyo markii madaxweynuhu Erdogan uu booqday dalka sanadka 2011. Turkiga ayaa usoo gurmaday markii ay la daalaa dhacaysay dagaalo qabiil iyo burburka kaabayaasha dhaqaalaha. Waxa uu sidoo kale Soomaaliya ku leeyahay saldhig militari ee ugu weyn Turkiga ee ka soo baxsan dalka kaas oo laga furay sanadkii 2017. Waxa uu boqolaal askari oo ku Turkiga ka socda ay tababarayaan ciidamada Soomaaliya. Turkiga ayaa qorsheynaya inuu sahmiyo ku sameeyo saliidda iyo gaaska ku jira biyaha Soomaaliya, taasoo ka qayb ah iskaashiga dhinaca difaaca iyo dhaqaalaha ee u dhexeeya labada dal. Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid $5 ilaa iyo $10. Haddaba macaamiil ku shuba $5 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed, ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamiil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed, ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed, ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1.4 gees, airtime xidig 240 gees, reseller xidig 304 gees. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.